gouvernance, maamul wanaag la communication demeure iyo si nadiif ah in loogu adeego bulshada maamulkaasi oo mar walba u ballan qaadaya in uu gaaro waxyaabaha loo qeexay guuleed axmed yuusuf agaasimaha cashuuraadka jabuuti khudbadiisa waxa uu ku sheegay in la dardar gelinayo oo gorgortan dhaqaale iminka arrimuhu ay ku jiraan kor u qaadidda dhaqaalaha dalka waxaa loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo ay ka tarjumayso wada shaqayn joogto ah kulamo caadiya oo maalqabeennada dhaqaale lala galayo mar kasta iyadoo weliba ololo ballaadhan oo xagga ku aadan sharci dejinta iyo waxwaqadalka taasina ay tahay mid ka go'an oo xagga warbaahinta loo adeegsanayo waxaana xuskani uu yahay buu yidhi imiku soo beegnay maamul wanaagsan sidii looga yeeli lahaa warisgaarsiinta adeeg wax lagula qaybsamayo oo dadka gaadhsiinaya wixii loo baahnaa ee wacdigelina sidii laysku fahmi lahaa cashuurtuna waxay ka dhigan tahay loo fahmi lahaa shaqo wanaagsan ayaan u rajaynaynaa cashuuraadka dabadeeto waxaa hadalka qaatay wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed roble oo tilmaamay dadaalka ay ku bixisay xukuumadda jabuuti habaynta iyo horumarinta waaxdaasi cashuuraadka ee dalka waxaana inoo soo turjumay isla wariye xasan cilmi sida maamulada cashuuraadka ee dunida inteeda kale cashuuraadka jabuuti oo ay halbowlaha ugu jiraan dhaqaalo habeerka degmo waxa ay tahay mid si wanaagsan loogu neefsado waxqabadkeega sidaasi oo kale ee meelaha kale caalamka ladwaaniyeega ama cashuuraadka jabuuti tan iyo dhowr sannaba waxa ay ku guda jiraan geediya howleed oo wanaagsan oo xalhelidda teknolojiyadda jiritaanka dunida iyada oo maamulkeena cashuuraadku uu ka faa'iidaysanayo tartamada hay-adahaasi dunida ee cashuuraadka oo qiimaynta shaqaalaha iyo habaynta tababarada waxaana intaasi uu ku daray boode axmed roble wasiirka miisaaniyadaintaasi uu ku daray wasiirku in uu hoosta ka xariiqayo hay-adda dunida ee cashuuraadka ay noo keenayso khibrad weyn oo lagaga hortegayo taraafigga badaha iyo dhulka waxyaabaha waaweyn ee xagga caafimaadka aadamiga iyo deegaanka wiiqaya ee dhibka ku haya waxaasoo dhan kontrabanda la dagaalankeegana ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa bariguba way u guntadeen dhaqaaleena kor in ay u qaadaan waxaana cashuuraadka waajib ku ah in ay ballaadhiyaan oo ay sii fadiyaan howlgallada ammaanka iyo daryeelka taasoo loo egmaday ciidanka qalabka sida booliiska qaranka iyo gendarmarigu oo door weyn ka ciyaaraya la dagaalanka kontrabondka oo fara kulul dhaqaalaha ku haya xagga badda iyo dhulkaba dabadeeto waxaan waraysannay tafaktiraha wargeyska la nasiyo mudane maxamed cusmaan faarax oo sheegay kaalinta ay ka qaadatay saxaafadu la dagaalanka badeecadaha sida sharci darida loo soo geliyo dalka aad baan ugu riyaqay waan u faraxsanahay abaalmarinta maanta liisiyey ee cashuuraadka jabuuti iyo hay-addaasi caalamiga ee cashuuraadku xuska maanta ay qabanqaabiyeen nagu abaalmariyeen waa shaqo kooxeed oo redactionka annagoo aan wada sameyno fursadaasina abaalgud gaara aniga iyo asxaabtayda oo mar walba shaqo wanaagsan samaysa dadkan akhristana nationka aan ka dhaadhicinno qiimaha cashuuraadku leeyahay marka ra'yigeega maanta waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa abaalgudka weyn ee nala siiyey oo ah mid aanan ka filanayn laakiin waxaan u qaybsannaa xagga warbaahinta waa laysla qaybsamaya wararkii wacdigelintii waana waajib annagana saran mar walba oo faral ah in aan dadka ka dhaadhicino cashuuraadka iyo qiimaha uu leeyahay qaranka ayo dal kastaba cashuurta ayuu ku tirsan yahay moof waa ni wariye ah wareysigana la yeelanay waxaa kaloo ku sheegay in ay sii wadi doonaan hawshaasi xagga wararka markay noqoto qoraalka la dagaalanka kontrabandka cashuuraadka faa'iidada ay leedahay
waayo qaranka la isla kaashado dhiskiisa touche de près la vie de nos concitoyens iyada oo gudoominayo xildhibaan Sharmaake Muuse Are gudiga maaliyadda dhaqaalaha iyo qorshaha ayaa saaka ashir isugu yimid waxayna ka wada hadleen xildhibaanadu ansixinta xisaab xirka kama dambeynta ee ku shaqeysay shirkadda dhismaha guryaha ee Société Immobilière sanadadii 2019-kii iyo 2019-kii xukuumadda waxa ku matalay kulankan iyo xogaha dawladeedka guriyeynta Marwo Aamina Cabdi Aadan waxana u joogay agaasimaha guud ee shirkadaasi sida mudane Abubakar Cusmaan Boobakir iyo mudane Axmed Cabdullaahi Migil oo asagu ah khasnajiga shirkadaasi dhismaha guriyaha hadaba waxa uu ka ugu dambeyn waxa uu ka wargeliyay xildhibaanka gudigaasi mas'uulka ka ah waxa uu ka Sharmaake waxa uu ka wargeliyay in ansixinta kama dambeynta ee qorshahaasi ama mashruucaasi xeer loo bandhigi doono oo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ee soo socda xogaynta dawladda istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qiyaad iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed ayaa dhammaantoodba ayaa dhaqaajiyay maanta barnaamijka lagu taageerayo ardayda iyo ka soo jeeda qoysaska haynteedu ay yar tahay ee wax ka barta jaamacadda Djibouti ee ku dhaqan magaalada Xadha Djibouti iyo gobolada dalka gudihiisa munaasabadaasi oo ka qabsoontay qolka shirarka ee wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista waxa u joogay oo kale marka laga reebo xogaha dawladeedka istaageersiga qaran iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waxa u joogay gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed Xasan gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi iyo agaasimaha waaxda iskaashiga ee xogayntaasi Marwo Aamina Axmed Warsame sidoo kale waxaa u joogay xubno ka tirsan golaha xukuumadda haddaba barnaamijkani ayay iska kaashadeen wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista iyo xogaynta dawladda istaageersiga qaran ayaa isagu ah mid kor loogu qaadayo tayada waxqabadda ee ardaydaasi ka soo jeeda qoysaska hayntoodu ay yar tahay ee magaalada Xadha Djibouti iyo gobolada dalka gudihiisa sida ay sheegtay xogaha dawladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qiyaad iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista gaar ahaan ardaydaasi waxaa laga taageerayaa dhinacyada gaadiidka cunnada halkaasi intii ay munaasabadaasi ay socotay ardaydaasi waxaa loo qaybiyay kombiyuutarada gacanta lagu qaatay ee PC portable loo yaqaano halkaasi oo xogaha dawladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qiyaad ay iyadu ammaantay barnaamijkani maanta la dhaqaajiyay ee wax loogu tarayo ardayda ayuu ka soo jeeda qoysaska hayntoodu ay yar tahay magaalada Xadha Djibouti iyo gobolada dalka gudihiisa ee wax ka bartay jaamacaddaasi Djibouti waxayna sheegtay in ardayda ka faa'iideysatay munaasabadani ay dhan tahay 141 arday oo 131 iyagu ay ka socdaan gobolada dalka gudihiisa halkaasi oo sidaad arkaysaanba xubnaha xukuumaddu ay u qaybiyeen abaalgudyo dabadeed waxaan wareysanay qaar ka mid ah ardaydaasi iyagu wax ka baratay jaamacaddaasi Djibouti ay ku soo jeeda qoysaskaasi hayntoodu ay yar tahay oo iyagu u mahadnaqay xogaynta dawladda ee istaageersiga qaran iyo wasaaradda tacliinta sare ee cilmi baarista jaamacadda premier année madame informatique jaamacadda Djibouti kadigta marka halkan waxa weeyaan waa seminar waxaan ku imanay aid banalisini waxaan sinisay solidarity national iyo oo la kaashatay jaamacadda Djibouti meesha ka dhigano marka wallahi day waxaan siin tikiyal banisiin horta waxaan ugu horeeyay bisi banisiin waxaan siin meel aan ka waqti qaan quraaci iyo deen tikiyal banisiin quraaca iyo qaada iyo meel aan projet de description de fêtement aussi dit une visite de région de l'intérieur order an la sinyo oo waxay magasin ayay no fixiin wallahi horta waa mahad gara weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa infiniment secrétaire en solidarité nationale iyo oo la gashatay oo collaborer mahay oo collaborer jaamacadda Djibouti Université de Djibouti ano ilaawin adnan aad u salaamay madaxweynaha oo ka dambeeyay blogga monsieur le président ismaaciil maxagelli aad baan salaamaysanaa
وكاد والله أنا كذان أرضي إن كلمتي إن أخطأ إن كلمة إن قيجناشة وحاندي والله كفر حسن أم أي سدي دي دولدين ونو دريجل نسو نو دريجل نسو تعلمت هذا تتعسنا واحد دال دقسم نقول تاينا دالو ودي ودي سموجنا وحنا هاي وزيرك وحبرشة قرن كيت وبركة حرفضها دكتور جامع علمي عكية أي ساك قدومية كلنا يكسو قيب قاتين وكيلدا هي أدها عالميجا كهول جل الدلكة وذا شقين تو يكده حيسو وزاردة هي أدها سوى يكمل ديهن AFD USAID UNICEF FAO JICA BAM EOMS انتي هذا بو سعودي كلن كاني وحالو سو بندقي قرش هولات كوزاردة سنة كان لبدا كوني أفري طبنكا أو أي سودي ياريين قدقة فرصمو وزارة وحبرشادة قرنكا إيا توابركا حرفادها سي هدبا أي لوحو جيو وحوضا شاقينتا هاي أدها سي عالميقا إيا وزارة وحبرشادة قرنكا إيا توابركا حرفادها وحاكلا وكسو قيب قاطي كولان كاسي وكاقب صومي حفيسكا وزيركا مسؤولين تاسر سراء وزارة سي ortaba wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha dr jaamac cilmi cukiye ayaa isagu u jeediyay oo u rajeeyay soo dhaweyn wanaagsan hay'adaha si caalamiga ah oo uu sheegay in mar walba ay taageeraan qorshaha waxbarashada ee wasaaradda kadibna waxaan wareysanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo hay'adaha la shaqeysa wasaaradan kulka waxa laga hadlayay hawlaha amba waxqabadka wasaaradda sanadkan aan ku jirno 2014 in Renyogan wuxuu ka dambeeyay ka kooban tahay magaaladani tijoore magaalada cad sideeda kale boorka oo 2012 uu madaxweynaha dalka u dhigay dhagax ugu horeeyay baasaaska boorka boorkan oo sanad lagu macneeyay ay tahay in laga qaadiyo transit tijoore ilaa Ethiopia macal kale labaad ay